wargeyska the standard waxaan ka codsanaa maxamuud inuu shaashada noo soo saaro wargeyska the standard maaragtay halqabsigiisa ugu weyn ayaa wuxuu yahay the new uhuru madaxweyne uhurugii cusbaa oo xubsibtay maaragtay af soomaali ahaan markii loo raaco aan wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in madaxweyne uhuru kenyatta waxa u harsan 25 bilood xukunkiisa inuu dhamaado socod garta ma marka wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa madaxweyne uhuru kenyatta gii la yaqiinay maaragtay 2013 ila 2017 iyo madaxweynaha haddirtan soo baxay waa laba brand yani laba nooc weeyaan aad buu kala duwan yahay marka wargeyska ayaa wuxuu leeyahay xilligii maaragtay taamkii ugu horeeyay madaxweynaha muusan rabin in uu dadka maaragtay faraha kaga istaago sababtoo ah wuxuu islahaa war nimankan haddaad maanta faraha kaga istaagtid berito waa u baahnaan doontaa sababtoo waxaa rabtaa inaad kursiga ku soo laabatid calaa kulli xaal the standard ayaa wuxuu dhigayaa in madaxweynaha hadda ka hor sanadkii lasoo dhaafay ayaa wuxuu wacad ku maray uu yiri taan idinkugu dhigi doono waad arki doontaan bimacnaa wuxuu ka waday dadka isaga kasoo horjeedo dadka maaragtay siyaasadiisa maaragtay kasoo horjeedo dadka inta badan aflagaadeyn jiray marka waxay madaxweynaha ayaa wuxuu horta ku bilaabay in xisbigii jubilee bil iyo waxoogaa ka hor ayaa waa tii la bedelay qaar ka mid a xubnaha maaragtay national management committee yacni maaragtay guddiga maareynta xisbiga ayaa la bedelay marka dad isaga daacad u ah ayaa lagu bedelay haddii la fiiriyo toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la qabtay parliamentary group meeting oo maaragtay xisbiga jubilee guriga madaxtooyada lagu qabtay horta taas waxaa ka horeysay midii senatka tii senatka qaar ka mida ayaa ku gacanseeray madaxweynaha oo xagga maysan tegin dee waa la ogaa maaragtay dhaantadii meesha ka raacday oo qaar ka mida xitaa profilekii maaragtay twitterka ha ay bedeleen yacni madaxweynaha iyagoo maaragtay garabka haystaan iyo wax lamida marka tan toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu leeyahay adeerow mar waxaa weeyaan kulligood way soo xaadireen macal ku-xigeenka madaxweynaha meeshuu joogay haddana arinta layaabka lahayd ayaa waxay ahayd shirka markii la galaayay ragga macal haweenka taleefanada laga reebay saacadaha laga furay sidoo kale gabdhaha maaragtay maxaa la dhahaa bahalahan garabka kalu lo oo maaragtay kiishka boorsooyinka kulli waa laga reebay yacni qofka waxaa intaas dee waxaa laga baqaya ama wax lasoo duubaa iyo something like that marka waxaa lagu leeyahay wargeyska ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha marka wuxuu sameeyey almost 35 minutes ayuu maaragtay socday ayuu shirka socday aada buur dadkii u canaantay marka alreadina isla markaasna waxaa la sameeyey isbedelo waaweyn ayaa lagu sameeyey si maaragtay horta controlka xisbiga uu si fiican ula wareego marka calaa kulli xaal waa tii maalin dhaweed haddana maaragtay executive order uu bixiyey executive orderkaas ayaa waxay noqotay maaragtay xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha in uu toos xafiiska madaxweynaha uu yimaado marka taasi ayaa waxaa loo arkaa in ay minjaxaabin doonto maaragtay dholatuskii siyaasadeed uu samayn jiray ku-xigeenka madaxweynaha isagoo adeegsanaya xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha uu waddanka maaragtay ku tangatangeynaya waa siduu madaxweynaha hadda kahor hadalka u dhigay mota kelmadan tangatanga kow waxay ka timid madaxweyne uhuru kenyatta hadda ka hor isagoo ruiru joogaaye wuxuu yidhi nauyu kijanaangu william ruto kila weekend wacana tangatanga yani meelahaasu warwareega yani si maaragta uu usoo fiiriyo mashaariicda dowladda ay horumarineed marka taas ayaa dadka siyaasada dalkani maaragtay ka faaloodo ayaa waxay leeyihiin madaxweyne uhuru bilow aadankeero bartiisa twitterka ayaa wuxuu yiri waxaad moodaa maaragtay in baarlamaankii la muquuniyey oo sidoo kale maaragtay xisbiyadii mucaaradka ay isdhiibeen oo maaragtay isu dhiibeen madaxweynaha haddirtana waxaad moodaa wuxuu raadinayaa sidii maaragtay uu maaragtay u kontrooli lahaa maxkamadaha maaragtay waaxda maxkamadaha inkastoo maalin dhaweed maaragtay maragga uu ku gacanseeray uu yiri executive orderkaas anaka maaragtay saameyn naguma laha marka bilow kero ayaa wuxuu leeyahay war adeero oo hinta orgiga ka weyn tani way kasii qota dheer tahay in ku-xigeenkiisa uu baalalka ka rifo yacni tolow maxaa soo socdaa sidoo kale garyaqaan sare axmed naasir cabdulaahi ayaa wuxuu ku tilmaamay
talaabooyinka uu madaxweynuhu uhuru qaadayo ayaa waxaad moodaa in nooc min albuqurtooya ah inay meesha ka soo socoto. Socod garta ma? Marka ala kulli xaal, wargeyska markuu sheegayo the new uhuru waa uhuru oo xubsibtay oo si fiican haddartan ma aragtay, toosna wuxuu u yiri qof allaale qofkii ka soo horjeedo hadafkayga ma taageeraay isma naqaano. Socod garta ma?